taasina waxaa la yahay galmaax yuunis iyo madaxda waxweynahooda yaan cid u dhaxaynin albaabada u xiro, waad xalli kartaa adigii xaadoo la xalli karaa. Galmaax yuunis waxaan rabaa duqa magaalada Kismaayo in la siiyo, waxaan rabaa in la siiyo muxuuna maareeyaha guud ee warshadda Kismaayo. Labadaas galmaax yuunis u rabaa ama wacbuudhan hal ugu kala qaybsadaa, sababto ah waxaad rabtaan kuu yeelnay annagana waxaan rabtaa noo yeelaysaa. Haddaad Muqdisho adiga tala ku yeelato, waa inaa annagana Kismaayo tala ku yeelnaa, oo galmaax yuunis ku yeeshaa, oo maxamuud hiraab ku yeeshaa, oo madarka ciise hiraab ku yeeshaa, oo mudulood hiraab ku yeeshaa, oo martida hiraab ku yeeshaa, oo walaalkay murusado ku yeeshaa, walaalkay guundhabo ku yeeshaa, walaalkay irisamaal ku yeeshaa. Guddoomiye ku-xogeenka gobolka Banaadir Shukri Maxamuud aa farxad ku koraysaa. Guddoomiye ku-xogeenka gobolka Banaadir ee howlaha guud Shukri Maxamuud aa farax baad ku qoraysaa. Warkaas si fiican u dhegeysa madaxweyne. Shirkiga jiraa maanta wuxuu daaran yahay maamulka gobolka Banaadir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Runtii Madaale waa nin mudan, waa nin mas-uul ah, waa nin soo maray magaalada Muqdisho si wanaagsanna maaragtay kusoo hogaamiyey, kadibna markii laga qaaday si sharaf leh ayuu ku wareejiyey. Anigu horta intaasaan ku ammaanayaa, waana nin runtii culamana ah, waa ninkii yidhi hal doora waddankaada ku dhiso. Waayo Soomaaliya waa 30 milyan, hal doora hadday bixiyaan 30 milyan waa 30 milyan, hadday bil walba bixiyaan xamar oo dhan ay dhiseysaa, Soomaaliya oo dhan ay dhiseysaa. Hal ku dheg fiican buu leeyahay, waa nin culumaa. Runtii aniga aqoon durugsan umalihii, laakiin rag badan oo saaxiibadiisa oo Soomaali ka kooban ayaan aqaanaa, oo waddanka Masar magaalada Qaahira hadda cumdow ahaa, macnaha nabadoonka meeshaas u ahaa, shiiqa waddankaas u ahaa, Soomaalida dhan dejijira qurbaha markay ka yimaadeen damaanadka ahaa. Marka waa nin maamul Qaahira soo maray, haddana waayo arag ah oo maamulka gobolka Banaadirna qabtay, haddana in loo dhibo xaq uu leeyahay. Runtii beesha galmaax yuunis waa beel weyn oo fara leh oo qiimo leh, waana beel ka tirsan beesha Abgaal Cismaan hiraab Hawiye, waana beesha magaalada Muqdisho ugu ballaaran. Runtii in laydima xaqirayo, madaxweynahana heshiis baad gasheen, oo heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis qoys buu ahaa. Waana run, waana mudnaydeen in laydin siiyo. Runtiina qabiilka mudan inoo magaalada Muqdisho hoggaan ka qabto ayaad tihiin, hadda ka horna inaad ka qabateen waan rajaynayaa. Haddee madaxweynihii marka Soomaali ayaa la sheer garaynaysa, culayska madaxweynaha haysana qabiil ahaan waxa weeye asaga wuxuu kasoo jeeda beesha Abgaal. Marka xoogaa ninka uu magacaabana weli waa nin wacbuudhana isku tihiin. Marka reer galmaaxow way mudneyd in laydin maaragtay magacaabo oo gobolka laydin dhiibo, laakiin hadda Soomaali baa jirta oo talooyin badan kule, Hawiyo dhan baa kule, Hiraaboo dhan baa kule, Soomaali baa kule, Daarood baa kule, Raxaweyn baa kule, Digli Mirifle iyo Cidwal baa kule, Dir baa kule. Marka haddana waxaasoo dhan waxaa kasii weyn kullu shayin yaktub ilallah, wixii ilaahay qoray. Xasanna awood uma leh inuu qof asaga iska magacaabo, laakiin ilaahay meeshuu ku toosiyo unbuu ku xariiqaa. Maadaama nin hadda wacbuudhan loo dhiibay, aniga waxaan idin dhihi lahaa waa idinka raaligelinayaa, isdejiya, xaqna waad waxyaalo badanaad ku bedela kartaan. Madaxweyne saxiixiisa dhacana lama bedeli karo, oo nidaamka dowladnimada ayaa burbureyso. Dowladdaana dowlad qabiil maaha, waa dowlad shacab. Galmaaxna shacabka aan suldaanku uu ka mid yahay, Xasan wuxuu ka mid yahay dadka aan suldaanku u ahay. Marka waxaan rabaa inaan idinka raali geliyo, madaxweynahan aan fariin u diro, galmaaxna aan fariin u diro. Galmaax dowladdiina taageera, garab istaaga, xaquuqdiina iyo tabashadiinaba hadda annaga waa idinkaga horeyna hoos u dhamaysta, hoosaa loo dhamaysta, dowlad hoosaa loola hadla. Cadowna maahan dowladdan, cadow idima ahan. Marka waxaan rabnaa hawshiina inaa hoos u dhigtaan, wadahadal aad ku bedeshaan, dowladda aad garab istaagtaan. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ma noqon karo, dowladdiisana ma shaqay karo haddaan garabka aydan ka qaban reer galmaaxow. Galmaax yuunis hadduusan gacanta ka qaban oo garabka ka qaban ma istaagayo. Runtii Muuse Suudi si sax u hadlay, inkastoo mucaarad yahay, asaga dowlad walba waa mucaarad ah, mucaaraduna meeshaas ka raadinaa Muuse, inkastoo wax fiican sameeyey. Asagoo Daawud nin Daawud diiday, galmaaxna sharaf bay ku leeyihiin, odayga way siiyeen xilligiisii, oo sida sharaftu u hadlayay, haddaan fiicanaan idoorto haddaan xumaana idoortu yidhi. Marka Madaale inuu soo dhaweeyo waa uu diiday, halkaasna wuxuu ka raali gelinayay walaalihiis galmaax. Marka haddee galmaax iyo wacbuudhana dowladda male, Abgaala male, Soomaaliya iskale. Marka intaasaa uga soo gudbaa Kornel Xaadoole, runtii adiga badbaado qaran baad ahayd, nin sharaf badan baad ahayd, runtii aad baan sharaf kugu hayaa.
nin khima badan baa tahay nin aqoon yahan baa tahay nin geesi baa tahay nin galmax yunis baa tahay runtii waxa weeye adoo sidaas ah sharaftaas leh ayaa haddana waxaa noqotay xildhibaan galmax yunis haddana waxaan tahay xildhibaan hirab ah oo hawiya oo soomaali ah marka maahan inaad u noqoto qabiil waxaa la rabaa dadkaaga inaad la hadasho anaa suldaan idii ah anoo xaadoolaa badbaado qaran idii ahay haddana anaa idin badbaadinaya xuquuqda aad leedihiinna madaxweynaha inaad galmax yunis ugu keento xaadoola adaa lagaa rabaa inaad ka keeni kartana waa dareemaya xasan inuu la fariistaan rabaa madaxweyne xasanna waxaan leeyahay galmax yunis iyo madaxweynahooda yaan cid u dhexaynin albaabada u xiro waad xalli kartaa adigii xaadoola xalli kara arrintaas halkaasa ugu tiro waxaan kaloo rabaa farin in halkan inaa uga diro ra-iisul wasaareena sharafta badan mudane xamse cabdi barre runtii talaad ku lahayd warka waa la asluubeeyey anigana waa asluubeynaya waana sax inaad tala ku yeelato guddoomiyaha gobolka banaadir maadaama ra-iisul wasaare aad tahay beesha daaroodna aad ka soo jeedo tale inaad ku leedahay ninka laga dhigayo waa wax dastuuriya oo sharciya oo diinta islaamka ee ogosha oo walaalnimada ee ogosha oo soomaalinimada ee ogosha laakiin waxaan kaa rabnaa markii madaxweynihii adiga ilaahayba idinku guulayo saxiixaas dhacay laga noqon maaye galbaax yunis waxaan rabaa duqa magaalada kismaayo in la siiyo waxaan rabaa in la siiyo muxuunaha maareeyaha guud ee warshada dekedda kismaayo labadaas galmax yunisa u rabaa magacbuudhan ha lagu kala qaybsada sababtoo ah waxaad rabtaan kuu yeelnay annagana waxaa rabtaa noo yeelaysaa haddaad muqdisho adiga tala ku yeelato waa inaa annagana kismaayo tala ku yeelnaa oo galmax yunis ku yeeshaa oo maxamuud hiraab ku yeeshaa oo madarkicis hiraab ku yeeshaa oo mudulood hiraab ku yeeshaa oo martiile hiraab ku yeeshaa oo walaalkay murusado ku yeeshaa walaalkay guundhabo ku yeeshaa walaalkay iri somaal ku yeeshaa taasaana sax ah marka arrintaas waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waxaan kaaga fadhinaa laba xil oo beesha hiraab ay leedahay oo dekedda ah dekedda weli waxaa iskale beesha maxamuud hiraab gubernatooraha gobolkana waxaa iskale galmax yunis labadaas waxaan ka rabaa ra-iisul wasaarean ka rabaa waxaan kaloo rabaa inaan madaxweyne mar labaa farin u diro madaxweyne dadku waa kacsan yahay beesha maxamuud hiraab ad bay u kacsantay runtii waxaan isa filanaynaa dhacay laakiin waxa weeye waxaa tahay dadkaad madaxweynaha u tahay weeye shacabkaaga waaye waan dejinay banoonigaas dhulkaa la dhigay gobolka beesha maxamuud hiraab waa garanaysaa wasiirkii waa ka soo gudubnay cid kugu haysata male waxay kalena hoos iyo tabashadeena u gelaynaa wakhtigaan kugu imaanayna annagaa naqan annagaa isla fagurayna gobolka waxaan ku lahayn guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir howlaha guud soo maad fahmi guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud gobolka banaadir beesha maxamuud hiraab iskale haddana waxaa ku fadhiya nin xildhibaana oo wareejinaya insha allahu tacaala waxaana booskaas loo magacaabayaa haddii ilaah yidhaahdo beesha la yidhaha laba hanti leh waxaa weeye khaasatan awradeen gabadha la yidhaha shukri maxamuud afraxa iskale cid aad ku qori karta male haddaad qof kale ku qorto waa waxaad hadda beesha aad u bararta madaxweyne runtaan kuu sheegay dhagay geella waa taqaanaa waxa weeye ninkii adiga cadowga kugu ahaa ninkii maaragtay meeshaan beesha dhigay soomaa beeshu maanta waxay u soo jeeddaa masiirkeeda iyo sharafteeda iyo xuquuqda dowladda ay ku leedahay inay ka qaadato hadday ka weysan ay kula shaqayso aad bayna kuu raacsan tahay laakiin talada beesha duduble waa inaad ka fiirsataa dhagay geela annaga xildhibaan waa nama matelo runtaan kuu sheegay nama matelo ninkaasi meeshaas duduble ninkii dhigay waaye soomaali fed duduble-na hadde wuxuu ku sii jeeday shaqooyin kale iyo shirkado maantana dowlad dhiska soomaaliya ayuu udubka u midayaa adaa maanta noo jooga adaan ku dhisaynaa adaan garbaha ka haynaa naf iyo maal baan ku gashanaynaa annaga dowladdaan taageerno waa taageersan tahay jihaadkii lagu kiciyay dowladdii maxamed siyaad barre degmadii u horreyso laga qabsaday beesha maxamuud hiraab ay ahayd waxa weeye maantana adigaan ka bilaabayna dowladnimo saxa soomaaliya inaan dhidabada u aasno naf iyo maal aan ku bixinno geed walba iyo meel walba iyo degmo walba aan geyno qabiil walba soomaaliya inaan gogol u dhigna ka gadno dowladnimada soomaaliya madaxweynenimada xasan sheekh maxamuud waa waxaad xaq u leedahay shukri cale waajib waaye cid wax kaaga doonayso male laakiin waxaan kaaga digayaa dhagay geela ciduu keeno gobolka kuma qori kartid warkaas duduloo dhan baa aaminsan oo raba runtii gabadhaas shukri maxamuud afraxa guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir shukri maxamuud afraxaad ku qoraysaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir ee howlaha guud shukri maxamuud afrax baad ku qoraysaa warkaas si fiican u dhegaysa madaxweyne aahay ninkaas dhagay geelana waa xildhibaan dowladda dhex ka tirsan
أدنا وات خانا أنا جرا وانا خانا إلهي نوي خان تلدد بلنا سو ما جلك حل دبانا حد دو يرين سو أو قل مدو جوا سو جلك را حل دبانا سو مالية حد يتها تلدو سو جلك را تلدد دولا مايا وكجو جيني وانا كوشي جنا وانا وقتها يا أدي حد كاجا ترجم مين أدي جب عتكو كم أساسين كم ستورن أدي أخانا أولاد أنتو نب كو جيستي شدي بركة دونو جيستان markani kaasna arintiisa halkaas aan uga xaraya warkeyga waxaan ku soo gabagabeynaa qaybta gobolka banaadir madaxweyne gobolka banaadir garabkaaga allah galo raisul wasaaraha abdi barre hamza abdi barre waxaan leenahay soo dhawow taladaadu waa la qaatay raisul wasaaraha tahay saxiixadu waa dhacay abdulla galmax waxa laga rabaa inaad geyso gobolka jubada hoose inuu gudoomiyo ka noqdaan wixii kale dawladda kale xaq u leeyihiin madaxweynooda siinaya adiga waxaa ku saaran xamza gudoomiye gobolka jubada hoose inaa galmax iyo siiso maxamed ilaamna dekedu ka raba warkiis ma saada cid kale siiso adaa siyaanay nalama dhaw taasina halkaas aan urma gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir shukri maxamed afrax wasiiradeena hore waa gabadheyni meesha lagu qabsana waa magac qabiil maxamuud hiraab bay u tahay laba hantile u tahay awradeen bay u tahay talona awradeen bay u tahay cid ciriiri karta male cid u diidi karta male madaxweyne ku soo gudbin anagu waxaan rabnaa qoraalkeeda iyo magaceeda inaan ka maqlo warkeeg intaas aan ku soo afjariya.